qodobada ugu doorkaroon wararka aan leedinaynana waxaa ka mid ah hal rijimentii oo liubolis ah iyo maleysiyadii lagu soo xareeyey degmada Burqood ee laga soo ururiyey dhammaan degmooyinka deegaanka oo u goostay duurka Girigo'an, halkaasna ku arrinsanaya Itoobiya oo bilowday buuxinta wejiga labaad ee biyo-xireenka, iyo Masar iyo Suudaan oo hanjabaado kulul ka soo saaray. Fadlan, haddii aad naga cusub tahay, chanaalka subscribe saar, fiidiyowga like saar oo sheer dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Wixii kala bixinahana xagga hoose nawreeb. Ku soo dhowaada qodobadii wararka oo faahfaahsan. Liubooliskii Burqood iyo maleysiyadii laga soo ururiyey degmooyinka deegaanka laguna soo xareeyey Burqood ayaa naloo xaqiijiyey inay u goosteen duurka Girigo'an iyagoo halkaas barkulan ku yeelanaya. Ciidankan oo tiradoodu kor dhaafayso 2,000 oo askari ayaa waxaa hogaaminaya hal kormeer iyo 3 shaalaqe. Ujeedka ay ciidankani u goosteen ee ay duurka Girigo'an u galeen una kaxayteen maleysiyadii laga soo xareeyey dhammaan degmooyinka deegaanka ayaana loogu sheegay inay tahay inay deegaanka badbaadiyaan oo dadka iyo deegaanka ay naftooda u soo mureen aysan maanta aqbali karin in iyaga iyo dadkoodiiba la sii dulaysto. Maantana ay tahay maalin ay in badan sugayeen. Dhanka kale, waxaa ku lagan goosashada iyo gadadka ciidanka dayac iyo darxumo ay xukuumadda Mustafa Cabdishakuur baday oo hub, cunno, dawo, saad iyo rasaas la'aan intaba ah. Haddaba ciidankii maleysiyada ahaa ee laga soo ururiyey degmooyinka deegaanka ee sida khasabka ah loogu soo xareeyey xerada tababarada ciidanka ee Burqood ayaa dhammaantood kadib markay damceen inay order jabiyaan oo ay degmooyinkoodii ku laabtaan ayaa waxaa ka haystay oo dhan kale wax ka tusay hal rijimenti oo liubolis ah, kuwaasoo ka dhiidhiyey darxumada ciidamada lagu hayo iyo dulliga shacabkooda dulsaarka ku ah. Waxaa naloo xaqiijiyey inay ciidankan goostay xukuumaddu la hadashay iyadoo ay ugu horreeyaan Mustafa Cabdishakuur, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyaha liyuuga Maxamed Xaaji Tuur, iyo hoggaanka nabadgelyada Xuseen Qaasim oo dhammaantoodba hal qoys ka soo jira. Laakiin ciidanku way diideen oo dhag jarag umay siinin, welina waxay ku sugan yihiin duurka Girigo'an oo ay go'aamo culus ku kala qaadanayaan. Xukuumadda Mustafa Cabdishakuur ayaa u muuqata mid dhinac walba ka duntay kadib markay kalsoonidii shacabka lumisay oo ay kabyaalad, kala qaybin iyo nixnad aan horay uga jirin deegaanka la timid kuna kacday musuq, eex, xadhig, shirdil, hanjabaad, kala qaqab bulsho, colaado qabiil, kuwa qowmiyado kale, kax iyo barakicin, iyo dayac iyo darxumeyn ciidan. Haddaba waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada deegaanka inay ku daydaan ciidanka liyuuga iyo maleysiyada isbahaystay ee Girigo'an ku tashanaya oo ay ku biiraan si ay maanta dulmiga lagu hayo shacabkooda uga dulqaadaan sidii ay hadda ka horba uga dulqaadeen oo kale, maadaama oo ay qoryaha u sitaan badbaadinta shacabkooda iyo ilaalinta deegaanka. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay murankii buuxinta biyo-xireenka weyn ee Itoobiya kadib markii Itoobiya xalay un ku wargelisay dalka Masar inay bilowday buuxinta wejiga labaad ee biyo-xireenka. Dalka Masar oo arrintan war saxaafadeed ka soo saaray ayaa sheegay in buuxinta wejiga labaad ee biyo-xireenka Itoobiya ay uga sii dari doonto xaaladda iyo xiisadda gobolka iyo weliba gaar ahaan xiriirka labada dal, waxayna Qaahira intaas raacisay in arrintaasi ay abuuri doonto xaalad khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka
iyagoo maamulka Itoobiya ka arrimiya haatan ku tilmaamay inay maleegayaan inuu dagaal ka dhex qorxo waddamada dahwadaagta ku ah webiga Nil. Dhanka kale, Suudaan oo iyaduna ka hadashay buuxinta wejiga labaad ee biyo-xireenka Itoobiya ayaa cambaareyn culus u soo jeedisay maamulka Addis Ababa. Haddaba, maamulka Abiyi ayaa u eg inay cadaadiska caalamka ka haysay fashilkii dagaalka waqooyi sababto inay shacabka Itoobiya ee quusadka taagan ku kaboojiso dagaal cusub oo ay hadda la gasho Masar si ay isaga dejiso culaysyada dhan walba ahay soo wajahay, balse khubrada arrimaha siyaasadda ee geeska ka fallooda ayaa tilmaamaya inay Itoobiya uga sii dari doonto haddii ay wajahdo dagaal waddan kale, iyagoo u sababeeyey inay Itoobiya awood ciidan iyo mid dhaqaalaba maanta wiiqantay oo haddii ay wajahdo inay la dagaalanto Masar ama Suudaan in baqinba lagu durdurin doono.